habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin banaanbaxyo toddobaad jirsaday oo lagu dalbanayo in madaxweyne cumar xasan albashiir uu isaga dego xukunka ayaa weli ka socda waddanka suudaan tartanka ciyaarta shaxda ee loo yaqaan jeeska ayaa ka furmay maanta magaalada hargeysa warbixin ayaanu idinkaga haynaa warbixinadaasi waxaad ku daawan doontaan barnaamijka sidoo kale 2018 sanadkan sii dhammaanaya waxaanu ku eegi doonaa warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee sanadkan aynu sii daynay waxaana ka mid ah xarunta shibaarka casriga ah ee lagu baaro dembiyada oo laga furay magaalada garoowe waa 80 sano taageere u ahayd kooxda kubadda cagta degmada waaberi culay maxamed aadan b b c da ayay la hadashay kadib markii kooxdeeda kubadda cagta ay guulaysatay sanadkan warbixinadaasina waxay ka mid yihiin kuwa toddobaadkan aan idin soo xulnay ee sanadka baxay kala soco b b c news somali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa dalka suudaan waxaa sii fidaya banaanbaxyo toddobaad jirsaday oo looga soo horjeeda dowladda madaxweyne cumar xasan albashiir ciidamada ammaanka ayaa isticmaalay sunta indhaha ilmada ka keenta iyo rasaas ay kor u ridayeen oo ay ku kala erayaan kumanaan qof oo isku dayayay in ay ku banaanbaxaan aqalka madaxtooyada ee magaalada khartuum warbaahinta waddanka gudaha ayaa waxa ay sheegtay oo ay ku warramaysaa in 200 waa dad gaaraya 200 oo qof in halkaasi ay ku dhinteen waxaana la sheegayaa in dowladdu ay xirxirtay dad fara badan banaanbaxyaasha waxay ku eedeysay in ay markaasi doonayaan ama ay dood markaasi aanay qabin oo ujeeddadu ay tahay in ay wax qarbudaan isla markaana ay gubaan hantida dadweynaha iyo weliba hantida gaarka loo leeyahay madaxweynaha waddanka cumar xasan albashiir ayaa waxa uu xukunka dalka haystay muddo 29 sano waxaana uu ku baaqay iminka in uu doonayo isbeddel dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha oo markaasi uu waddanka ku samaynayo taasi oo uu sheegay in ay haystaan waddankiisa caqabado kaga imanaya balse dhinaca dalalka reer galbeedka waanu ognahay inay dhibaatooyin jiraan dhibaatooyin dhaqaale waana waxaan ka gudbi karno laakiin arrimahan oo dhan sabab ayay leeyihiin go'doomin ayaan ku jirnaa reer galbeedka ayaana go'doominayay sababtoo ah waxaan diidnay inaan u hoggaansanno adinka awgiin cid aanan ilaahay ahayn uma rukuuci doonno hadduu ilaahay yidhaah tiradaasi 200 aan idiin sheegay waa 200 oo qof oo la xiray ma aha in ay dhinteen haddaba waxaa khadka magaalada muqdisho toos ugu jira dr xasan sheekh cali nuur oo ah khabiir cilmiga xiriirka caalamiga ah oo markaasi ka faallooda arrimahaasi dr xasan aad baad u mahadsan tahay marka ugu horeysa dadkii waddanka suudaan waa kuwan mudaharaadaya ee waddankii qalqal uu ka taagan yahay qalalaase maxay qoonsanayaan dadka suudaan ee banaanbaxaya waxay qoonsanayaan ama ay tirsanayaan dhibaatooyin fara badan oo iga horeyso marka horeeto noloshii oo ku xumaatay sababto sida aad la socoto maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay dalka suudaan waxaa ka jiray cunto la-aan oo dadku waxay saf dhaadheer u gelayeen sidii ay u heli lahaayeen in yaroo briisa ama in yaroo sokora iyo saliid waxaa kaleeto saf u gelayeen shidaalka waxaa kaleeto hoos u dhacay qiimaha lacagta suudaan oo ay adkaatay dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka xoogsatada ah inta yare ay helaan inay waxay ku iibsadaan ay waayaan intaas waxaa dheer xukunka askariga ama ninkan militariga ahi meesha wuxuu fadhiyaa 30 sano ayuu fadhiyaa maamulkiisiina waa fashilmay sababto inuu fashilmo waxaa caddaynaya 30 sano kadib ayuu wuxuu kuleeyahay hadda baan siyaasaddii saxaya oo aan siyaasad cusub keenaya marka suurtagal maaha uma dhano 30 sano la xukumaye in 30 sano kadib la yihahdo markii cuntadii saf loo galay in la yihahdo haddaan saxayaayo aan cuntadii mataqaanaa siyaasadda saxaya marka dalkii ma haystaan cunto ma haystaan xoriyad siyaasadeed ma haystaan journalismka ama iclaamka waa la caburiyaa siyaasadda suudaan iyo mataqaanaa horumarkii dalka suudaan ay sugayeen 30 sanadood ayuu meesha ninkaa fadhiyaa marka ninkaasi waddanka wuu la haray wuxuuna doonaa inuu cid kale eedeeyo
وان قرت دكتور حسن وان كعمة هاي خد كذا فصيحنا معها نجستياشنا وقعدوا دارنا يا لكن وحلا هذا هاي صدنا سنو تشوجي ما دحكلو أوفر بدنو أفريقيا إنتاي إنك بدن بتشوجي ويشرين لكن مركا استوى قيل الصيو ودك السودان نبض بو إنتا هاسو معها ودك السودان إنتا نبض ما هين قال إنتا كسعودي قبل كي كفرت قبل كي كفرت وكي جاي galbeed ka waatiir dagaaladu ka dhici jiray dafur ay ka socdeen meel kale oo ka tahay mataqaana suudaan qalalaasa ka jira xuduudaha oo dhan suudaan qalalaasa ka jira marka magaalada umba caasimada umba nabad ee suudaan intaas soo dhibaato ayaa ka jirta 30 sanana waxay tahay wax ku fiican ay tahay hadii ay madax kale jiraan oo afrikaan oo sidaas soo kale 30 sanad joogane macnaha xuduudaar uma noqonayso hebel ba 30 sanad jooga yaana waa si joogaya uma noqonayso dhamaan waa in la bedela kaliigo talyaasha iyo siyaasadaha xun ee guud ee umadaha dib u dhigay afrika waxa seelbaabeen iyo carabta waxa si la bedela loo baahayn xasan hadii uu leeyahay madaxweyne umar xasan albashir isbeddel baan sameynaya oo siyaasadii iyo arrimihii dhaqaalaha wax baan ka bedelaya oo ballanqaad uu dadkii u sameynayo maxaad adigu ku dhaliisan tahay ballanqaadka iyo wuxuu sameeyay lama aqbali karo laana maalintii xukunka qabsaday oo laga joogo 30 sano maalinta wuxuu sheegay inuu sameeyo doono isbeddel dhaqaalaha iyo siyaasadda ilaa yoomina hadana wuxuu leeyahay waxaan sameeynaa isbeddel dhaqaale siyaasadda waxa kale oo doonayaa inuu cid kale eedeeyo wuxuu ku leeyahay Israa'il baa soo gashay heer galbeed baa xagga ka yimid cid u timaada ma jirtay asaga ayaa fashilmay oo dhaqaalihi iyo siyaasadda iyo dhaqankii dalka reer galbeedka waan xukun askareed oo aan kaliga taliya way jirtaa laakiin waa xaqiiq jirtay in reer galbeedku cunay qabateen muddo ku hayay waliba Mareykanku ay xaaladiisa muddo ay daba taagnaayeen cunay qabateentii waxa lagu hayay waxa hawl iska caadi waay Afrika dhan kaliga taliya waay wax xukun militari waay macnaha anaga uga ma heelinayo oo aniga Mareykan uga ma heelinayo laakiin asaguna nin la cunay qabatay waay sababtoo ah umadiisu buu dilaya umadiisu buu barakicinaya maamul xukun asgareed oo aan dhamaad lahayn oo 30 sano ah marka cid kastaba yaano la eedeynayna ninkaas asaga ahi asaga iyo askartu meesha keenay taangiyashood halal laabteen dadka reer suudaan ha loo ogolaado inay danahooda ka tashadaan dad iyagu ay doorteen siyaasadda ay doonaan sida ay doonaan dhaqaale xor ah u baahan yihiin iclaam xor ah u baahan yihiin dadku inay tashadaan loo baahan yahay afrika iyo adduunana waa ka sii dhamaanayaan xukun militari iyo caburin iyo jacbur iyo kaligitalina waqtigooda waa dhamaadeen waayahay dr xasan waan soo koobaynaa ugu dambeyntii maxaad is leedahay marka asagiiba hadda xukunkii haya mustaqbalku muxuu kun u dambeynaya waddanka suudaan dabcan dadka yaqaana dadka suudaanta waa dad aad u dul badan waaye marka way usoo dul qaateen intay usoo dul qaada kareen 30 sano ay u dul qaadanayeen dabcan anigu kuma baaqayo in oo waddankii la qaribo oo masalan adeegii bulshada iyo waxyaabihii dawladdu ay ka lehayd la qaribo oo dadka la dilo oo dumarka la faruxmeeyo oo qalalaasa oo dhaco kuma baaqayo laakiin waa inay sii socdaan banaanbaxyadu ayagoo silmi ah oo ah kuwa nabadeed ilaa uu rajiimkaas militariga ah uu meesha ka tago oo uu ogolaado inay dadka suudaantu ay tashadaan laakiin dadka suudaantana waxaa laga rabaa dhexdooda hadday jiraan kuwa qasudayaal dabcan askartu ayagaa soo diri doona kuwa dadka ku dhex jira oo wax ku dheela kadib si ay u dhahaan dadka wax ku dheelayay oo already 19 qofna waa dileen ma taqaana 8 qofna waa dhaawac dhaqtar waxay ku jiraan dhaqtar ilaa 500 qofna waa xidhan reportkii ugu dambeeyay marka meeshaas nimanka askarta ah hadaan meesha ka tagin suudaan dhibaato ku socon doonta waan gartay aad baad u mahadsan tahay dr xasan sheekh cali nuur waxaan ku soo koobayaa hadalkaasi aad tiri waa in dadku ay wax u taraan dadkooda bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta Japan ayaa xaqiijisay in ay soo celinayso ka ganacsiga xayawaanka nibiriga bisha July ee sanadka soo socda Australia, New Zealand iyo kooxda deegaanka oo leysa Greenpeace ayaa cambaareeyay go'aankan ka bixitaanka Japan ee heshiiska caalamiga ee nibiriga. Dalka Faransiiska garsoorayaal ayaa joojiyay baaritaankoodii muddada dheer socday ee dilkii madaxweynihii hore ee Rwanda Juvenal Habyarimana waxa uu ahaa qoomiyadda Hutuga waxaana lagu dilay gantaal lagu dhuftay diyaaraddii uu saarnaa 49kii dilkiisii ayaana sababay xasuuqi ka dhacay waddankaasi oo 800 kun oo qof oo u badnaa Tutsi lagu dilay qareen haweenaydiisa u matalayay ayaa waxa ay sheegeen in ay racfaan ka qaadan doonaan go'aanka waxa magaalada Hargeysa markii ugu horeysay laga bilaabay tartanka ciyaarta jeeska shaxda oo kale oo ay ka qayb qaadanayaan 40 qof muddo bila ayaa tartankan uu socon doona waxaana guusha heli doona mid ka mid ah ciyaaryahanada loolanka uu dhexmarayo wariyaha BBC-da Sadiiq Maxamed Burmad ayaa tagay meesha ciyaartu ay ka socotay oo ka soo waramay
waxa uu ka baarandegayaa imika godkii uu guuri lahaa si aan looga badin. Waa ciyaar u baahan fikir badan iyo hadal yaraan. Maxamed waxa uu ciyaarayay ciyaarta noocana 10 sanadood ee ugu dambeeyay. Waxaan ciyaaraa waqtigayga, waqtiyadan free-ga hodan, iyada ayaan ku qaataa time-kayga. Online-koo kale waa ku ciyaaraa. Halkan oo kale Berwick Enedey, amba 2 cisho Khamiista iyo Jimcaha la isugu yimaada aan nimanaa. Ciyaartooyinka ugu fiican ugu adag. Waqtiga kalena online baan ku ciyaarnaa, group baan leenahay, WhatsApp inta isugu nimano, ayaan shabakada online chat ku ciyaarnaa. Inkasta oo wasaaradda ciyaaraha ay dayb ka yihiin, haddana badankoodu wax mushahara kama qaataan. Sidoo kale ma haysta meel ay ku ciyaaraan, mukhaayad laga shaheeyo ayaa marti gelisay inay ku dhex ciyaaraan muddada uu tartan kale soconayo. Wallahi horta inta u badan ana wasaaradda waxaan u haynaa abaal gaar ah oo intaan jinebada way nala shaqeynayeen. Hase ahaatee haynta iyo miisaanada haanta dowlad ahaaneed nooma saamixin inaanu helo sida xidrada kale oo kale inaanu yeelano garoomano gaar ah. Laakiin insha allah billahi kariim waxaanu ku rajaynaynaa dowladdan maanta sanadka jirtay ee Muuse Biixi Cabdi inaanu helo meelihii aan ku ciyaari lahayn. Qaar ka mid a ciyaartooygan ayaa ka qayb galay dhowr goor tartanno heer caalami ah. Imikana shanta uu sarreyn doona tartankan ayaa ka qayb geli doona ciyaar ka dhacaysa magaalada Nairobi. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC Hargeysa. Wali waxa daawanaysaan barnaamijka caawiya caalamka ee BBC Soomaali. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale, balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Banaan baxyo 7 jirsaday oo lagu dalbanayo in madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir ka waddanka Suudaan uu xukunka ka dego ayaa wali ka socda jidadka waddankaasi. Bal markana warbixinadii toddobaadkan aanu idiin sheegnay inaanu idiin soo gudbinayno ee ku saabsanaa sanadkan sii dhammaanaya kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Magaalada Garoowe waxaa laga furay sheybaar lagu talagalay in lagu baaro dembiyada sida kuwa kufsiga oo kale. Waana markii ugu horreysay ee Garoowe uu ka howlgalo barnaamijkaasi oo BBC-du ay booqatay xarunta ayaa waxaanu ka diyaarinay warbixin 17-kii bishii Agoost. Waana tan inta cilmiga dembiyada waxay tahay xarun ku qalabaysan inay sameyso wixii la xiriira cilmiyo badan oo kala duwan oo lagu talagalay in lagu xaliyo markay soo dhacaan nasiib xumo dambiyo. Xaruntu waxay sameyn kartaa qaybaha biolojiga, macnaheedu wuxuu yahay haddii la keeno sambal ka yimid meel uu ka dhacay dambi ka dhacay oo uu yahay sambal ku xiriirsan wax nool, laabku wuxuu awood u leeyahay inuu ka soo bixiyo maada la yiraahdo DNA-da oo u saamaxaysa in la muujiyo ama la cadeeyo qofkii ay ka timid DNA-daas. Marka waa qayb ka mid ah waxyaalaha laabku uu sameeyo. Laabku wuxuu kale uu sameyn karaa qayb la xiriirta xagga waxyaalaha muuqda. Marka la waxyaalaha muuqda waxaan ka wadnaa qof markuu dambi sameeyo goobta uu tago wuxuu uga tegi karaa wax la xiriira farihiisa. Laabka iyo tim ka shaqeeya waxay awood u leeyihiin in meesha soo kalata marka la tago la soo saari karo farihii laga tegey. Qaybta kale talaabka uu sameyn karo hadda sii kubcaysa waxay tahay qaybta chemistry-ga iyo dhinaca sunta ama toxicology-ga. Sambalada waxay nooga yimaadaan oo naga soo gaaraan booliiskii iyo waxay naga soo gaaraan CID-dii. Iyaga ayaa kuwa taga meeshu ka dhacay dambiga, iyaga ayaan tababar siinay isla markaana siinay qalabkii loo baahnaa ay ku soo qaadayaan. Marka inaga noo keenan aan u sameyno aan u baarno aan dhamaystirno qorshaha wuxuu yahay in iyaga ku laabato kadibna iyaga iyo maxkamadihii ay qofkii lagu toonsanaa dambiga
marsiiyaan wixii loo baahnaa. Waa sax laabka in ujeedada loo aasaasay ay tahay inuu xalay dembiyada, laakiin maaha oo keliya shaqooyinka aan qabanno ama aan qaban doono inay noqdaan keliya kuwa ku saabsan dembiyada. Hadda tusaale waxay nooga filan, waxaan qayb ka xalinay kiis qof laysku haystay ama lagu muransanaa cidda dhashay. Sababta wax kale maahan, cilmiga laabka hadda aan ku hayno gaar ahaan xagga biologiga, xagga DNA-da waa maado fiican oo looga faa'iidaysan karo waxyaala fara badan, haddii noqoleed xaggii dembiga lagu baaro, haddii noqoleed xaggii caafimaadka, iyo haddii noqoleed laftigeeda xaggii in lagu kala saaro caruurta la rabo in la ogaado cidda dhashay. Wuxuu isku soo duub laabka maadaama uu yahay forensic laboratory, awood wuxuu leeyahay waxaasoo dhan oo cilmi ah in la isticmaalo si loo xaliyo dembiyada, haddii noqon lahayn kuwa la xiriira faraha, haddii noqon lahayn kuwa la xiriira chemistry-ga, iyo kuwa la xiriira biology-ga. Sumaya Nuur Cabdulaahi oo 23 jir ah waxay ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Muqdisho. Kadib markii ay shaqo ka waysay, waxa ay go'aansatay ganacsatada gudaha inay ganacsi iskeeda ay u samaysato oo hilibka oodkaca ay iibisaa. 7 bishii Juun ayaan warbixintan ka diyaarinay ganacsigeeda cusub. Waxa ku bilaabay oodkaca ay samayntiisa jikada gurigeena oo ahayd meeshii ku samaynayay oodkaca. Inaan oodkici ku sameeyo jikada guriga, qayb ka mid waxyaabihii guriga laga isticmaalayay isticmaalo ku sameeyo, caagada yaryaro ayadana ku caleenta iyo helka iyo waxyaabahaas lagu shubta oo ahayn hadda wax aniga goonil iigu soo saaray, aan ku baakeej gareeyo dadkina sidaas ugu sii gada ayagoo baakeejina, oodkicina gurigeyga aan ku sameeyo, caagadihiina ay yihiin wax magaalada Muqdisho laga helayo suuqeeda. Samaynta oodkaca waxaan ka bartay hooyaday Macaan Kaltoon Dirxaash, ilaa khayr ha siiyay, oo yacni guriga naga mar walba ay ka samaynayso itusii jirtay qaabka loo sameynayo. Marka ay samaynayso, marka intuu dabka saaranyay waxyaabaha lagu gartay in oodkaca uu bislaaday, intuu dabka saaranyayo sida loola tacaamulo iyo tallaabooyinka la qaado marka oodkaca dabka uu saaran yahay, xarun gooni oo laigu soo hagaago ma lahayn. Gurigeyga dadku isoo wacayaan, taleefanka iga soo wacayaan. Marka laga soo tago dalbashada taleefanka ama page-ka Facebook ku leenahay, waxaa jira website ayadana sidoo kale Wadani Foods la dhaho, dadka intay soo galaan ay kasoo dalbanayaan. Qofku magaciisa markuu website-ka soo galo wuxuu arkayaa product-igeena oodkaca ahaa, faahfaahin yar, waxaa ku qoran dalbo ama order. Macaamiisha ugu badan aan leeyahay aroosyada, sidoo kale dhalinyarada ayagana qoysaskooda aan la joogin, iskaabulada ah oo ayagana suuqeed ugu waaweyn aan leenahay dadka naga soo dalbado oo ugu faraha badan oo isleenahay, yacni lafdhabare businesskiinu yihiin, maadaama oodkac inay samaystaan hawl adag ay ku tahay. Caqabadaha ay qabsado waxaa ka mid ah hilibka, marka inta aa suuq uu yaalo iyo marka aa samaysid kadib, farqiga u dhexeeyo tusaale ahaan kiilaha oodkaca ee diyaarsan waxaa laga sameeyaa ama uu kasoo baxaa 2 kiil iyo bar oo hilibka ceeriinka. Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan seena waa gadaysaa hilib kiila oodkaca inaa intaas neegad, waxay rabaan inaa u sharaxdid ta kaleeto delivery-ga oo asigeena ah waxyaabaha shaqadeena base-ka ah malahan magaalada Muqdisho, guryaha address ama number oo dhahaysa guri Hebel, xaafad Hebel aad ka deganahay, number Hebel aad ka deganahay qofku ma ku dhihi karo. Xaafad Hebel aad deganahay, wadda Hebel aad kasii deganahay inuu ku dhaho oo waddadii aad tagtid. Waayahaya waqtigu wax badan bay ku tusaane warbixinadii la yaabka lahaa ee aynu sii dayna sanadkan. Waxaa ka mid ahaa aroos magaalada Hargeysa ka dhacay oo ka duwanaa kuwii horey aynu u naqaanay. Nin ayaa hal mar labadan gabdhood hal meel ku wada guursaday. Qaalib Xasan Baaruud ayaa sharaxaya. In laba haween ah la wada guursado ma aha wax ku cusub dhaqanka Soomaalida, laakiin waxaa ugub ah in laba hablood oo gashaanti ah hal mar la wada mahersado lalana aqal galo. Saxardiid Ibraahin Cawood ayaa dhowaan aroosay laba gabdhood. Ilaa yaraantaydii oon ku hamiyi jiray, waxaan ku dhahay waan jeclaa inaan aroos ballaaran ii dhaco oo labada dumaraan marwada arooso, kabacdi markii dambena ku guuleystay maasha allah. Waa dhacdo naadir ah. Maxaase ku kallifay Bashiir? Waxa weeyaan horta markii hore labadaba midba si gaara una sheegsan jiray, deetana labadaba way jeclaayeen, si dhabay labadaba way jeclaayeen. Kabacdi markii dambena waan isku keenay oo isku sheegay, horta anuu isu keenay maan isku sheegay, markaan isku sheegay ismaqli jiray, yagan baan ismaqlaa.
ayaan habeenkii dambe soo keenay. Bashiir waxa uu watay qorshe cad, balse sideebuu ugu soo bandhigay hablaha uguna qanciyey. Nimco iyo Iqra waxay u sababeeyeen inay aqbalaan guurka caynkan ah, jacayl ay labadooduba u qabaan Bashiir, waxayna sheegeen inay iyagu doorteen aroos laba geesood ah si aysan u kala masayrin. Markii horeysay intaan ismeersan ee sheekada korta ayuu yidhi, adigana waan kula sheegastaa inaan kalena sheegastaa labadiinama wada jecla, waxaan doonaya inaan marigii wada gurso si haddii aan idinkala horeysayaal macna oo aydaan u hinaasin. Dee waxaan ku kol haddii la kala horeysiyo kolle qasabtaa hinaasa waa imanaya, haddana anigu horey waa hinaasa, haddii kalta waa horeysan waa hinaasa saataa, waa qasab u imanaya. Marka waxaan ku dhi iskumarna oga dhig iskumar balin ka dhigay buu yiguri, waan ku aqbalay, waanan ku heshiinay. Maasha allah anaguna dee markaan nala weydiiyey mid walba tiri waan ku qanacsanahay, saddexdeeda waan isqaabilnay. Lakiin sheekadu markay sidaa ahayd kabacdeen wuxuu noo soo dejiyey inuu marna wada gursado. Maasha allah anaguna waan ku qanacsanay, waana ka aqbalnay. Bashiir waxa uu ka shaqeeyaa dhismaha guryaha, walow ay bulshadu aad ula yaabtay guurka Bashiir, haddana waxa uu rajaynayaa inuu mar kale laba dumar ah wada guursado haddii uu dhaqaale u helo. balse su'aashu waxay tahay haddii uu hirgeliyo damiciisa cusub, Iqra iyo Nimco ma ka masayri doonaan? xagga ciyaarahana, kooxda degmada waa bari karisane muqdisho ayaa markii labaad oo isku xigta waxay qaaday sanadkan koobka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Baraadir 25-kii Sebtembar, balse waxay indhaha daawadayaashu ay soo jiiteen Culay Maxamed Aadan oo ah hooyo 80 jira oo ku dhawaad 50 sano taageero u ahayd kooxda waa bari. BBC-da ayay warantay. waxaan taageeray farxad iyo hambalyo iyo reynreyn inta dibadda joogto iyo inta dalka joogtaba waxaan leeyahay guuryo degmada waaberi ku soo dhawaada. Waaberi aad iyo aad aad iyo aad taageero culus aa joogaa. Duqa iyo doobka gabadha yar iyo wiilka yar ama habarta ama aabbaha ama shiiqa ama shariifka ama waayeelka kulligood waa wada taageera. Caawda wax seexda waaberi ma leh. Hadda dheelaa lagu jiraa, hadda taleefonaa la ii soo diray, banaankaan ku dheelayaynaa la yidhi. koobku waa qaadna ma la saaray baabuur lugaa lagu geynaa waa bari lug lugaa lagu geynaa anaa dad u liitaa waa lugaynaa koobku farxad iyo reyreenaan ku geynaynaa degmada waa bari caawada in lagu dhafro degmada dhexdeeda ballan la qaaday aniga waxaan u taageeraa waa bari waa degmada aan degana waxaan degana fiina waqtigaas oo maxamed siyaad qabta ilaa alaankan inaan jubbada hoosa aniga la igu dhalay inaan tago ma ogiyo weligay ma tage meel kale ma seexanin waan seexdaa degmada waa bari intaay nafta xun igu jirto labada lugood aan saan dhahay waa wadaa ma dhaafaayi anoo cimri ku jiro ulba aan qaato waa soo guurguurana waa taageera usoo guura waa bari usoo guura usoo guura waa bari usoo guura calaamadan anaa tole inta wadato anaa u tole waxaan ugu tale waxaa ku taallaa hambalyo guul waa beri guul waa beri guul waa beri waa beriyo hanuunsanaa yimiday hooshaanay adeeda loo yeelo isleelaha isloobiyaayo ahmigahayna waa helayna waa beriyo wanaagsanoo walaalihii waa iswataan waa beriyo wanaagsanoo walaalihii waa iswataan waa beriyo wanaagsan walaalihii waa iswataan waa iswadanaa sheekh iyo shariif qabiil ma qabna waa beri koobka waxaan qaadna kalsoonida aan isku qabno macal ciyaartooydaan macal taageer macal odaga guriga jiifo halaan nahay hal far way waa beri laba far ma aha wax kale xumaanay male hadda haddaan isagaalno hadda raalli abbahay abbow macaane macaaney waa tahay in xusuusno wararka ugu dambeeya ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali. inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni caawa waad ku mahadsantihiin daawashadiinna intaanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.